madaxda maamulka Jubbaland ayaa loogu baaqay inay si degdeg ah u fasaxaan shaqada xafiiska RTN ee magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor maamulku ay albaabada u laabeen. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha RTN Maxamed Xasan Khays. Shirar maalmihii u dambeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconayay odayaal siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beeshii qaloo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shirkaasi ahmiyaddiisu ay ahayd ama looga hadlayay dhibaatooyin maamulka Jubbaland uu ku hayo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan beesha Shiikhaal. Siyaasiyiinta kulankaga qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore Cabduqaadir Sandheere. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland dhulboob uu ku hayo beeshaasi, islamarkaana aan loogu dulqaadan doonin sida uu hadalka u dhigay. Dhulka beeshaani waxaa ugu taala dhulkeena, waxaa ku taala calaamad waliba anigu waaqaanaa geelayagu sumad saasuu lahaa, sida Soomaalida kale dhulkoodu uu calaamadaysan yahay oo la yaqaanaa reer Hebel meesha ay degaan, ceelasha ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin bay beeshaanina meel kastoo ay degto dhulkoodu calaamadaysan yahay. Kow. Tan labaad, ama Amison ha ahaado ama bare kale xoog la ha ahaato, dhulka qofkii qabsadaa ma leh, waxaa dhulka weligiis leh qofkii lahaa 100 sano hadday haystaan. Hadda dhulkaani waa calaamadaysan yahay, beeshaanna ciddii xoog ku qabsataa dhulkeeda 100 sano ha noqoto hadday rabto. Calaamadaasaa ugu taalla, waana ku dagaalamaynaa. Odayaashii kulanka ka qayb galay oo iyagana ku dheeraaday dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin jirdil iyo xabsi iyo weliba dhulboob, ay sheegeen in maamulka Jubbaland uu mas-uul ka yahay oo lagu hayo beeshaasi si gaar ah, ayaa tilmaamay inaan loogu dulqaadan doonin arrimahaasi. Ogow cidda keliya ee kugu haysata dhulka oo waxna kaa qaadi karna inaanahay, ogow ay beeshan ay u taagan tahay. Saacadda laga bilaabana xildhibaankeenna siduu yiri, akaaga garabku igu jira, anaa wa 67 sano aan jiraa goodnog yaalashay, wallaahi inaanan kaa yeelayni, billaahi kaa yeelayni. Reer Hoosuqo in la xasuuqo waxaa isoo gaartay inaad leedahay muxuu ahaa meesha Al-Shabaab baa degan, waxaa la yidhaaha Ansaari hala baabiiyo inaad tiri ayaa isoo gaartay. Wallaahi inaanan kaa yeelayni. Ee waxaad haysaa nin yahow saldanada haddaad rabto inay kuusii jirto, dadka wax kuu qabanaya la qabso wax. Markii laga soo tegay hataa maamulaha dowladda hoose aan lahayn jirna noola ogolaaday, hadda wuu banaanyahay nin in la geeyay, hataa waa la diiday. Laba nin oo Maxamed Jowhar wasiirka cadaaladda markuu ahaa kuna maxkamadaha u geeyay, labadaasaaba ka dhexshay shaqeeyaan meesha. Xaafadaha shantaa waxba maamul kuma lihin, tikid wax kuma lihin, wixii la qaybsanayo dhan waxba kuma lihin, heer degmo ilaa heer gobol. Waa la ogyahay beenyaan la isu sheegin, dadka gadaal ay wax ka xantaan aniga halii dulo waa xamar, waa sheega runtaan sheega. Gabagabadii kulanka bayaan ka soo baxay shirarkii maalmihii u dambeeyay u soconayay beeshaasi waxaa warbaahinta u akhriyay Dr. Maxamed Axmed Cali. Shirweynahan beesha Shiikhaaleed u socda 3 maalmood ee looga hadlayay arrimaha beesha Shiikhaaleed, jubbooyinka ee Kismaayo, gunaanadkii iyo gabagabadii waxay noqotay falanqeyn iyo dood dheer. Kadib go'aanadan soo socda ayay beesha Shiikhaaleed go'aan ku gaartay, layskuna raacay shirkana ka soo baxday. Kow, in la helo lana raadiyo xuquuqda aan ku leenahay Kismaayo iyo Jubbaland. Qodobka labaad wuxuu yahay in garoonka Kismaayo loogu magac daro Jeneraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in la joojiyo
dulbaabka lagu hayo deegaanada beesha shiiqaalad ee Kismaayo gaar ahaan waxaan u sheegaynaa umul baabka oo ku hayo dulka shiiqaalad hore ayuu u xalaaleeyay waraabe maanta wuxuu xalaaleeyay dulka shiiqaalad ma ka yeelayno dulka shiiqaalad in la xalaaleeyo umul saasaan u sheegaynaa iyagana beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in barakicin deegaan ee ka socoto magaalada Kismaayo gobolka shanaad waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada maalgashanaysa deegaanada aysan lahayn in ay joojiyaan haddii ay jooji waayaan wixii khasaaro oo ka yimaado ayagaa mas-uulka ah maxamed xasan qays rtn tv magaalada muqdisho